isirada konton baa waxaan u kala jeebinaynaa mid square root ka baxa iyo mid aan ka bixin. Isirada 50 maxaa ka mid ah? 2 times 25 baa ka mid ah. 25 square root ka uu ka baxayaa maxuu noqonayaa? 5 ku noqonayaa. 5 ka xagu ku dhacay marka aydaas ku dhacay marka halkaan waxa inaga soo raacay marka waa 5i times square root ka 2 kama baxo sidiisa suutuga ugu jiray square root kan taas sidiisa suutuga square root kan ugu jiraya maxay inagu dhiman su'aasha sida waxaynu haysanaa minus radical 4 minus minus radical 6 waa laba nambar oo labaduba imaginary yihiin oo la kala jarayo waxaa la inaga doonayaa marka inaynu habayno fududayno 4 kan muxuu wataa negative wataa square root kama baxo laakiin maxaynu 4 kan odhanaynaa ilaa inagu soo baranay I outside umaynu nahay I outside square root of 4 minus radical minus 6 gaana maxaynu odhanaynaa I outside times radical 6 minus 1 times 6 baynu kala jebinaynaa minus 1 kiiba I noo noqonaya 6 buu noogu hadhaya minus 1 times 4 baynu kala jebinaynaa minus 1 kiiba maxaynu noqonaya I baynu noqonaya 4 kan square root kiiba noogu hadhaya then 4 kan isagu square root ka baxa 2i baynu noqonaya minus I times radical 6 isagu 6 square root kana ka bixi maayo deemana fududayn kana simplest form buu qoray halka marka radical 4 kan haysano balas or minus inuu qori karnaa laakiin imka wax baahayo ay u qabno ma jiro halka waxaan ku baranay marka tirooyinkii riyalka ahaa aynu barta kaga tagi jirnay oran jirnay haddii tirada negative square root noqoto xal ma lahayn oran jirnay maanta waxaynu sameynaynaa inuu fududayn karnaa hadii la yiraahdo en hisad imka inta aynu dhiganay waa kombo laga waa imaginary number saafiya hadhow iyagu isku jiray labadoodii oo imaginary riyalka isku jiray kombo laga siin baynu qaabka loo fududeeyo afartii xisaafal sida ayda loo fududeeyo hadii la yiraahdo ayn xisada xisada xigta insha Allah ta'ala aynu dhigan doona intan xisada xisada xigta kulmi doono waa Mohamoud calaamadan assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh